midowga jaamacadda Soomaaliyeed wuxuu si xog leh uga soo horjeeday arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday holwadeenada wasaaradda caafimaadka ay ardaydu la wadaageen akoonno gaar ah si ay ardayda lacag ugu soo shubaan taasoo ah arrin baalmarsan sharciga midowga jaamacadda Soomaaliyeed waa urur ay ku mideysan yihiin in ka badan 60 jaamacadood oo ruqsad iyo aqoonsi rasmi ah ka haysta wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee jamhuuriyadda federaaliga ee dalka wuxuuna matalaa rasmina u yahay guud ahaan bahda tacliinta sare ee dalka maalmaha ugu dambeeyey waxaa jiray faragelin ka imanayo dhanka wasaaradda caafimaadka oo ku wajahan jaamacadaha dalka gaar ahaan nidaamka waxbarashada ee kulliyadaha caafimaadka iyada oo kaligeed go'aansatay inay la wareegaan sanadka ugu dambeeya ee waxbarashada ardayda dhigata kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha iyadoo la og yahay in sanadka ugu dambeeya uu ka mid yahay manhajka waxbarashada ee u degsan jaamacadaha dalka arrintaas ayaa keentay in midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka yeeshay kulan wadatashi tallaabooyinkan qaldan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday waxayna soo saareen qodobada soo socda caddayn jaamacaduhu waa xarumo waxbarasho oo leh nidaam xeerar iyo manhaj tacliimeed oo ay ku shaqeeyaan kuwaas oo haysta aqoonsi heer caalami ah iyo heer dowladeed intaba sooyaalka muddada waxbarashada ee kulliyadaha daaweynta iyo qalliinka iyo ilkaha ee jaamacadaha dalka wuxuu ahaan jiray welina yahay ugu yaraan 6 sano taas oo nidaamka waxbarashada oo wanaagsan suurtagelinaysana in la soo saaro dhaqaatiir aqoonyahanna oo xirfad sare leh aqoontina ka helay dalka iyo dibadda intaba ruqsadsiinta dhaqaatiirta soo dhammaysata waxbarashada heerka jaamacadeed waxaa mas-uul ka ah ururka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka sida uu qabo sharciga lagu aasaasay oo ku soo baxay xeer madaxweyne oo ah hay-ad madaxbannaan oo ka mas-uula arrimahaasi wasaaradda caafimaadku waxay mas-uul ka saaran tahay howlgelinta shaqaalaysiinta ka faa'iidaysiga awooddaasi soo baxday ee aqoontaas dhaqaatiirta marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda cambaareyn midowga jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu si xog leh uga soo horjeeday arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday kuwaas oo ay ka mid yihiin carqaladaynta hanaankii sooyaalkii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha dalka gaar ahaan ardayda kulliyadaha caafimaadka ee jaamacaduhu oo in muddo ay ka soo shaqeynayeen si loo xaqiijiyo tayada iyo dhaqaatiirtii la soo saaray intaba marin habaabinta lagu sameynayo ardayga Soomaaliyeed iyo jaamacadahaba intaba gaar ahaan ardayda barata kulliyadaha daaweynta qalliinka iyo ilkaha iyo abuurista xasarado u dhexeeya ardayda waalidiinta isbitaalada iyo jaamacadaha taasoo keeni karto dhibaatooyin halis ku ah bulshada Soomaaliyeed faragelin toos ah oo howlwadeenada wasaaradda caafimaadku ay ku hayaan shaqooyin ka jaamacadaha iyagoo baalmaray nidaamka maamulka ee jaamacadaha xiriir toos ahna la sameeyey ardayda dhigata jaamacadaha iyagoo una sheegay inay jaamacadaha ka soo tagaan in waxbarashada oo ah arrin masiiri ah lagu saleeyo dana gaar ah ama mashaariic yaryar oo aan sii socon doonin kana turjumaynin aragti qaran cagajugulaynta qaar ka mid ah holwadeennada wasaaradda caafimaadka ay kula kacayaan ardayda jaamacadaha taasoo ujeedkeedu yahay cabsigelin
iyo inay ardaydu si qasab ah looga soo wato jaamacada hol wadeenada wasaaradda caafimaadka ay ardaydu la wadaageen akoonno gaar ah si ay ardayda lacag ugu soo shubaan taasoo ah arrin baalmarsan sharciga baaq باقى مدوغ جامعاتها الصوماليات وعن سي حوق له وقد دقينا إن هرلو دين هرلوها وحبارا شادة لسوء دي حقليو شركبو يقد دراسيو سي دقالة لوغا سمييو أدهيه دو حبارا شادة تاس او كيني كرتا بربر كو يمادة إذا كو حبارا شادة دالك وزارة ده هداية تعليم تسرعية دالك وحان اوغو باقينا إنه قادتو دور كذا مسؤولية ديت يا كذا آدم أرنتان ما دام أي تهي وزارة ده والله وحبر الشدة وحل سارا جمهورية فيدرالية الصومالية وعن أرضي ده يوالي دين توقف باقينا هنا يسكا دايان ولاعة أين كل رغمان حقت يفريمها سحدة يا وإيمانة يا جامعة هودا وعن والي دين ته وشيغينا إن أردي دودو إيسان ولي دميسان نظام كي وحبرسو إي جامعة دا إينا وغرد منتهي مدسانة دا إن جامعة دا شقد دودو لحي دلتنتان شيبكو أي سيدي هرأي وإهان جرتي أي أسي وطان إنتا لغيه لأيو نظام قرن أو لسكو وافقسين يهي إن وزارة دا عافماتكا يهي دا هكال دولي غاهي ee wada shaqeynta la leh baahda tacliinta sare ee dalka wada tashi kala sameeyaan midowga jaamacadaha Soomaaliyeed arimaha saameynta leh kula waxbarashada dalka in madaxda ugu sareysa ee dalka ay ugu horeeyaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoonka labada aqal ee baarlamaanka ay wax ka qabtaan faragelintan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo baahda waxbarashada si loo badbaadiyo mustaqbalka ummadka Soomaaliyeed go'aanka midowga uu ka gaaray arimahan midowga jaamacadaha Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in jaamacaduhu dalku ay sidoodii hore u sii wataan waxbaridii sanadka ugu dambeeyay ee kulliyadaha caafimaadka internship yarka in ardaygi aan raacin nidaamka waxbarasho ee jaamacadda u dhigto oo aan dhameysan sanadka waxbarashada jaamacadda ay siin doonin shahaado qalin jabinta MBBS in haddii ay wasaaradda caafimaadka joojin weydo faragelinta aan sharciga ahayn ay ku hayso waxbarashada jaamacadaha wixii dhibaato ka yimaado iyada ayaa dhabarka saaran doonto وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته